marki meel aan aado waxaan soo maqlaahe muslim iyo gaalki intiis moola soo uumayaa minikaaga joogaane marki meel aan aado waxaan soo maqlaahe muslim iyo gaalki intiis moola soo uumayaa minikaaga joogaane ma aane ma hayraahine ma jiraa warkaasi
waa gabadha aniga waan sii daahsanaya meeshii shaqada laga sugayaa waan baxayaa adii abaayo sii sheekaysta muxuu ahaa ninkaana uwa gabadha qoranna saaro soo ma fiicna dee ninka maadaama adi aadtay adiga guriga soodoo joogta inaa guriga keeno maya waa marba adi haddii aad guriga aad joogto dee muxuu ahay wax walolaa ka qaban ma jirto ma garata muxuu ahay arrinkaadaan ku xil saaray aniga maadaama aad qoladii shaqada soo waxayso ma fahanta okay diyaar waa inaad ogtahay wadaadkina sarkeena kuley waktida maaragtina uu meelaas loo kulmo sarkeena waa usheegayaa gurigana waa keenaya gabadhana banka loo bilaabaa insha allah waa dhamaataniyo ninkaas sida ugu raqsiya badan uwa haddii xataa telefoon waa ka isaa malaynaya number waa kaa okay dabcan wa muxuu ahay guriga ha imaado gabadha maqlanaasaa xaajiyo baa maqlaysaa umalaynaya qur-aanaad lagu saaraa mafahanti ani awal waxaan kuku karaa inaan faamilka kuu diro hooyo halkaasaala joogto mafahanti walaal hadalkiis waa maqlaysaa umalaynaya mafahanti dee dabcan kulley okay dhibmalaan kolle ani wax walba xaga muhiimsan caafimaadkaaga iyo farxadaada mafahanti aniga waan daasanaya qoladii shaqaalaha ay soo waxayso meesha qalaan ka daasanaya adiga iyo walaal waan garanaysaa sii sheekaysta muxuu ahay dee dabcan isagana isagaa keenaa marka shaqa waa iska mashquulsanyahay waxa waaye shaqooyin waxa iskaga mashquulsanyahay iyo booji iyo dhalinyaraan iskaga mog shaqadaad qabanaysa adiniyo waxa qawsimama jirtaa dee shaqooyin kalena shaqooyin kala isku jiraan shaqooyinna shaqa dhalinyaro waa iska taqaanaan feri maxaa leeda hadda dalgaaya badan yaa leh wallaahi xanuunkayga waa dhex feelia ninkan waayo umalayna ama iska fura saaxiiba ninka gabar lagu soo celiya anaga ma naqaane gabadhadhow adda xataa adi ninka aa nacay xataa waxaa lagu dhihi maarkino naagti waa arga ninka dhaktuur soo furaa lagu dhihi kowde war waa sheekh yano halo sheekh burra miya ahaahayahay anaa banaan kuga meelaa ku soo sheekha ku keenaya kowde dee waa lagu quraaminayaa insha allah shaadintan iyo maarkina insiga waxaana waa laga saaraa waxay iska noqotay bukaan socod gurigii waa qabsan laadahay ninkeedii qabsan lahaa reerkii qabsan lahaa dee marka waxaa rabaa inaa quraamiso dee wuxuu ilaahay ku baray burhaantaadii iyo maarakino waxay usi dayso gabadha dee maarakino reerkeeda dhaqato wuxuu ilaahay ku baray gabadha ku ahay sida lagu hayaa adeer sisi kalaa tahay waxaa weeye horta adeer halma fiicna gabdhaha sabankan waxay bartaan baan gabdhuhuna waxaa weeye ma buruud adka been bay sheegayaan beenta markay sheegaanna balanka baxaana manaa waxyaala xuma caafimaadkooda iyo u daran miirkooda bay la kulmayaan marka inaad beenta iska yarayso ragga been ha u sheegino runta u sheega soo fadhiso soo fadhiso kahor kahor meeqani ma been usheegtaysoo fadhiso sa xagga qablada sujeedso kaa waxay keentaa warbigiisu taxriib بري قلبي بشر كلمة كالا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر ما غضبت فلا أقول من شر حاسد إذا حسد حاسد إذا حسد حاسد إذا حسد برها إيه مرها كذا توشان إيه بورها إيه بضها إيه بري قلبي كالا كبح مسكين ديتها إسكدها إن شاء الله تعالى إسكدها مسكين ديتها كبح أحمد دور القرآن كتب هذا وهذا مرام طبعا يعني أدي له كل ما هي له بريء كلام ولا مفتاح بريء كلام يعني إن شاء الله إلى ما يقول هذا يا بعيا لها مش يعني حصل ما يسوع سيدنا بنا كبوه هيس كده يا بنت وبغنا كبحر يو هيس كده يا عورضه يو
jirkooda iyo quruxdooda ay wadooyinka soo bandhigayaan, isu dadka soo waraysan ay iska dayaan, isu bilaadan kuy gelaysaa. Waxa weeye ilaahay reerka isu barakeeyo. Tan insha allah bogsan doontaa taxadiis inaa cabto a ku qabaysato habeenkii duhurkii markay tahay habeenkii duhurkii saa ku qabaysato insha allahu tacaala insha allah. Gabadhana saddex beri oo qur-aan ku soconaysaa, dee muhiimadda maaha in aad ku soo waco anytime oo maarkina adi nafaas haysato waa imaan kartaa guriga. Waana casarkii markaa masaajidka soo baxo. Haa, soo mar, soo mar, insha allah, soo mar markaas insha allah. inaad guryaha iyo deriska iyo siyaarato ood soo booqato waa sunna. Guryaha soo booqday faatixooyinka usoo akhrinay adigu wax ku rayo muxuu yahay ma guryaha ragga hablaha la qabo guryahooda muxuu ahaa siyaaro maanaysa dhegeysada hablaha haddii la qabo raggii qabaa qaba booqashaduna meeshada qabitaankuna meesheeda waxa weeye ilaahay duu ku idmaaya yana isku khaldamin dhegeyso niga muhiim baa tahay culimmada waa u eg tahay haddana filinkaadu maana gurigiiga anagoona fasax kuu siinin sababta adiga aa usoo gelaysa xitaa miyaada nin weyn ahayn guriga muxramiya badan dabta lagu soo geli karaa jira waxa iska hursoon habwadboodin maayo xiqliga iska saar shaydaanka kugu jira staji gurigaada isu darmeed ku imaadaan aad tutaa labada waxaa ka jirto ma hay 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 h